بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيبي ونكسن ميل كاستو جوكتان كسر وادا برنامج كهبي نمو وحبين تلادا بحي سو لباتني سجال كبيشة أكتوبر سنة كلا بدك كل باتني أفر قط بدا أنت إنه برامج كوكتنا مغلي دون تنا وح كمدة حال كاسو عطا هالقل لوجود لي إسرائيل إعيدا كتير سن إسرائيل أو كدا عمرين كغزة كارهنا أجا جودوميين إتشبليو وقوي عمرين كغزة كتير سن لما شدا إعيدا كإسرائيل كدا عيسى حد كلبنان gudaha Israa'iil la gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Hezbollah maanta ku weeraray ayaa dhimasho iyo dhaawac iyo burbur badaliyay xaaladda Israa'iil oo sara maraysana hadda waxay ku riixaysaa Netanyahu inuu dib u fadhiisto wuxuuna raadinayaa heshiis xabad joojina kulamo ayuu caawa qaadan doonaa uu ku raadinayaa sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka ka socda xadka Lubnaan Israa'iil maxay ka sheegtay magacaabista xogayaha cusub ee ururka Hezbollah macluumaad ayaad ka maqli doontaan wararka kale intaanu barnaamijka ku jirnaad maqli doontaan waxa kamid ah 24 saac ugu dambeeyay ciidamada intee laga ayaa Israa'iil laga dilay lagana dhaawacay waqooyiga Mareykanka Qasa iyo xadka Lubnaan xootiintana waxay weerar ka geysteen gudaha Israa'iil qodobada iyo warar kale oo ay kamid yihiin Ruushka iyo Indonesia oo dhalatooskii ugu horeeyay sameeynaa Shiinaana wuxuu xiray nin uu ku eedeeyay inuu yahay basaas oo u dhashay dalka Koonfurta Kuuriya qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaad maqli doontaan mar kale soo dhawaada aan ku horeeyay hadii marar badan wararka kooda ugu horeeya ay ahaan jireen dhimashada duqeymaha iyo dhibaatada xasuuq iyo naxariis darada Israa'iil ay geysanayso hadda waxaa sara maray dhimashada dhaawaca iyo burburka ka dhacay gudaha Israa'iil mid ka mid ah howlgalada ay qasaaro weyn kala kulmeen ciidanka Israa'iil ayaa maanta ka dhacay marinka qasa gaar ahaan aagga ay go'doomiyeen Jabaliya Israa'iil waxay qiranaysaa oo warsaxafadeed ay baahiyeen ciidanka Israa'iil ay ku sheegeen in 4 askari oo ku jira sargaal sare lagu dilay xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka qasa halkaas oo muddo bil ah ka socda olole xasuuq iyo isirsifayn oo ay ka wado Israa'iil waxa la sheegay sidoo kale in sargaal sare dhaawac culus uu ka soo gaaray inta uu socday weerarkaas waxaana la sheegay qasaarahaas inuu hal waqti iyo hal goob ka dhacay oo ka tirsan afaafka hore ee Jabaliya ciidamada Israa'iil waxay sidoo kale baahiyeen magacyada iyo darajada ciidamada laga dilay sargaalka sare ee laga dilay ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa waqooyiga marka qasa ayaa ah Yohanan Jonat sidoo kale askarta kale ee kala dilay ayaa Nazim Matal iyo Golob kuwaas oo dhamaantood leh darajo sare waxaa kaloo la dilay Nur Hami oo isna ah askari ka tirsan ciidanka Israa'iil dhamaantood waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin guutada 888-aad kormaad iyo howlgal ka dhacay waqooyiga Mareykanka Qasa ayaana la sheegay in dhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiinta ee Mareykanka Qasa ay ku dileen ma jiro wali wax macluumaad oo ay ka soo bandhigeen dhinaca dhaqaaqyada iska caabinta siday u fuliyeen howlgalkan sargaalkan sare iyo xubna ka tirsan ciidamada Israa'iil lagu dilay taasoo jirta ayaa marrada war kale oo ay baahiyeen ciidanka Israa'iil waxay sheegeen dhimashay iyo dhaawac kale oo ciidamadoodu ka soo gaaray waqooyiga Mareykanka Qasa tanina waxay muujinaysaa sida dhimashada iyo qasaaraha uu kordhiyo Israa'iil haddii ayadu wax burburinaysa oo wax dilaysana markan guryaha Israa'iil ayaa hadda albaabadu ugu xiran yihiin tacsida gaartay iyadoo Israa'iil qasaaraha la kulmaysa ayaa haddana sidoo kale waxa ay duqeymo arxan darro ay ka fulisay Mareykanka Qasa tanisa ka 121 shahiid ayaa ku dhintay duqeymaha Israa'iil ay ka fulisay Mareykanka Qasa 111 ka mid ah dadkaas waxay ku dhinteen waqooyiga Mareykanka halkaas oo awooddii ciidamada Israa'iil lagu tuuray balse qasaaraha badan ee dhinaca Israa'iil kordhaya ayaa wuxuu ku riixayaa hadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu miirsado oo uu raadiyo heshiis xabad joojina sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil gaar ahaan wargeyska Waala iyo shabakada Axios ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa caawa kala hadli doona saraakiisha militariga iyo difaaca oo ay ugu heleen xubno kale oo sirdoonka sida loo soo afjari lahaa dagaalka ka dhanka Hezbollah ee ka socda Koonfurta Lubnaan iyadoo la sheegay inuu socdo wada xaajood u dhexeeya saraakiisha Lubnaan iyo Israa'iil oo lagu raadinayo sida loo soo afjari lahaa dagaalka halka ka socda ciidamada Israa'iil ay marka la guuldarro iyagoo dhabarka ku sito looga soo saari lahaa xadka Lubnaan wargeyska Israa'iil Today oo soo xiganaya wasiirka maaliyadda Israa'iil Pasla Smarch ayaa waxa uu sheegay in dagaalka waqooyiga Lubnaan uu dhamaan doono koor dhamaadka sanadkan inkan Smarch ayaa ah xubinka ka xisbiga cunsuriga ee midigta fog wuxuuna muddo dheer u ololeynayay in dagaal lagu qaado dhinaca Lubnaan haddase wuxuu la yimid warbaahinta mar kale isagoo raadinaya sheegayana in dagaalka la soo afjari doono tani waxay ka dambeysay kadib markay sare u kaceen dhimashada iyo burburka gaaray ciidamada Israa'iil ilaa heer saraakiisha iyo askartuba ay wacad ku mareen in ay dagaalka isaga soo bixi doonaan sababo la xiriira inaysan jirin wax natiijo sidoo kalena waxay sheegeen sirdoonkooda iyo habka istaraatiijiyadeed ee dagaalkaasi inuu yahay mid aan guul ka dhawayn Israa'iil waxay qiranaysaa 24 saac ee la soo dhaafay in 12 askari laga dilay oo 7 ka mid ah ay ku sugan yihiin Lubnaan halka 5 kalena ay ku sugan yihiin Mareykanka Qasa tani marka loo eego habdhaqanka Israa'iil ee aan daah furnayn sidoo kalena aan si dhab ah loogu soo bandhigin qasaaraha waxay muujinaysaa inuu jiro qasaare intaasii ka badan ururka Hezbollah oo ciidamada Israa'iil ku leenaya xadka Lubnaan ayaa sidoo kale warsaxafadeed u baahay waxa uu ku sheegay inay soo rideen diyaarad nooc aan duuliyaha lahayn Israa'iil ee Hamas 900
oo dul maraysay aaga Marjuun oo ka tirsan Koonfurta Lubnaan waxayna sheegeen inay ku soo rideen gantaalka liidka diyaaradaha oo u adeegsadeen tanina waxay sare u qaadsa tirada diyaaradaha duuliyaha lahayn Israa'iil ee Hermes oo la soo rido horey Israa'iil wuxuu adeegsanaysay Hermes 400 iyo konton haddase diyaaradda Hermes 900 ayaa iyaduna u muuqatay inay adeeg ka baxayso sababo la xiriiran diyaaraddii hore Hermes 400 iyo konton in adeega looga saaray inay si fudud ku soo ridayeen Hezbollah haddase diyaaradii u dambeysay noocaan ah oo Hermes ah oo 900 ayaa haddana waxa ay ku guuleysanayaan Hezbollah inay dhulka soo dhigaan Hezbollah sidoo kale in ka badan konton gantaal ayaa la sheegay dhulka Israa'iil haystay waqooyiga inay ku rideen taasina waxa ay dhalisay ogaraan dhimashada hal qof iyo dhaawaca 16 kale sidoo ku waramay televisionka Israa'iil ee Channel 12 iyadoo Hezbollah iyo Mareykanka qasab ay dhiga askarta Israa'iil iyo Israa'iiliyiinta ay daadinayaan ayaa warsaxafadeed ka soo baxay xootiinta Yemen waxay sheegeen inay beegsadeen saldhigyo muhiim oo military oo ku yaala deegaanka Ashqalan warsaxafadeed ay baahiyeen ayaa waxay ku sheegeen in weerarkooda ay ku bartilmaameedsadeen goobo military oo halkaas ku yaala bartilmaameed saxana ay la eegteen sida uu shaaciyay afhayeenka dhinaca militariga xootiyiinta Yaxye Saare wasaaradda arrimaha dibadda Iran ayaa warsaxafadeed cusub maanta baahisay oo daba socda hanjabaadihii hadalladii la xiriiray inay ka jawaabayaan weerarkii sabtidii ay Israa'iil ku qaaday gudaha Iran warsaxafadeed goor la baahiyay oo wasaaradda arrimaha dibadda Iran ka soo baxay ayaa lagu sheegay in jawaab ku habboon Iran ay ka bixin doonto gardarada sahnuuniyiinta waxayna noqon doontaa baaliyay mid si sax ah u dhacdo waqti habboon jawaab ku habboona ka bixisa gardarada Israa'iil ay ku kaceen tani waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil sidoo kalena ay diyaarinayso inay mar kale ay warado gudaha Iran iyagoo ku andacoonaya inay ka jawaabayaan diyaaradii lagu qirxiyay guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku yaala magaalada Tel Aviv hadalada ka soo baxaya saraakiisha sare ee Israa'iil oo wasiirada ay ka mid yihiin ayaa sara maraya tan iyo markii ururka Hezbollah ee dalka Lubnaan uu ku dhawaaqay inta beddelaysa hoggaamiyihii ama hoggaamiyihii guud ee ururkaas ee la dilay 27 bisha September ee Xasan Nasrullah ururka Hezbollah ayaa muddo dheer kadib wuxuu ku dhawaaqay in Naciim Qasim uu noqonayo hoggaamiyaha guud ee ururka isagoo muddo dheer ahaa ku xigeenka hoggaamiyaha Israa'iil si dhaqso leh ay uga falceliyeen wasiirka tamarta Israa'iil Ali Cohen wuxuu yiri qof kasta oo noqdo madaxa Hezbollah waa bartilmaame dil inta kaliya hadalada Israa'iil ka soo baxay kuma ekaanay wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa bartiisa X wuxuu ku baahiyay qoraal uu ku sheegayo magacaabistani waa ku meel gaar mana noqonayso waqti dheer taasi oo ah hanjabaad la xiriirta inay beegsan doonaan balse sida laga helay ilo kala duwan oo ku sugan gudaha Iran waxaa badan suurtagalnimada in magacaabista Naciim lagu soo aadiyay xilli uu ku sugan yahay dalka Iran iyadoo la tixraacayo qorshaha Iran ay isku dayday ka hor inta aan la dilin Nasrullah marka ay Iran doonaysay in Nasrullah la dejiyo Iran balse waxaa la dilay xilli uu la joogay sarkaalkii ka socday dhinaca Iran ay qorsheynayay sidii Xasan Nasrullah looga saari lahaa Lubnaan dhinaca Ruushkana Ruushka iyo Indonesia ayaa waxaa la sheegay inay qaban doonaan dhoolo tooskii ugu horeeyay ee ciidamada badda bisha soo socota ciidamada badda Indonesia ayaa maanta ku dhawaaqay ee hoggaamiyaha cusub ee Indonesia uu doonayo inuu kor u qaado xiriirka la leeyahay Moscow dalka ugu weyn dhinaca dhaqaalaha ee dalka ku yaala Koonfur Bari Aasiya ee Indonesia ayaa muddo dheer waxa uu ku jiray siyaasad dhexdhexaad ah isagoona dhexgelin iska hor imaadiyada iyo khilaafyada Ruushka iyo Ukraine Washington iyo Beijing iyo dhammaan siyaasadaha isdiidin ee caalamka balse markii dhawaan xilka madaxweynaha loo doortay Prabowo Sabanto oo hore u ahaa sagaal hore oo military wuxuu si cad u ballan qaaday inuu ku dhirin doono masraxa caalamka wuxuu bishii July booqday Moscow oo wada hadal kula yeeshay Putin markaas oo la sheegay inay bilaabatay iskaashiga dhinacyo kala duwan ee labada hoggaamiye ay ku heshiiyeen hadda 4-8 bisha November ayaa la sheegay badda Jaffa oo ku dhow saldhigga ciidamada badda Indonesia ee Surabaya in lagu qaban doono dhoolatuska labadan dal waana markii ugu horeysay ciidamada Ruushka ay halkaasii dhoolatus kaga qayb galayaan